qaar ka mid ah xafiisyadii uu xisbiga mucaaridka ee wadani ku lahaa degmada axmeddegax ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa sheegay inay guud ahaanba iskaga bixeen xisbigaasi isla mar ahaantaasi inay ku biireen xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye. Waa kuwan iyago xubnihii xafiisyadaasi ka mas-uulka ah arrintani ka hadlaya. Ku wargelinaya bulshada reer Soomaaliland inaanu ka soo diga ragonay xisbiga wadani kadib markii aanu ku arki weynay wax qabada xafiisyadii waa kuwa saasi u beelaxsan yihiin. Waxaanu anagu islaaf karanay haddaanu nahay dhalinyarada axmed dhagax inaanu ka soo diga rogonay xisbiga wadani una diga rogonay xisbiga kulmiye oo aanu waxqabadkiisa aada uga helnay xafiisyadiisuna ay aada u qalabaysan yihiin. Ahay Yaasiin Cabdinoor, ahna guddoomiyaha xafiiskan wadani, waxaanu ka diga rogonaynaa xisbigan wadani oo aan waxqabad ka weynay. Waxaan u diga rogonay xisbiga maxaa haday kulmiye ee maxaafidka saasaan bulshada Soomaaliland ku wargelinaynaa. Ahna guddoomiyaha xafiiskan, waxaan maanta halkan ka cadaynaynaa inaanan waxqabada ka hayn xafiiskan oo uu leeyay in wadani. Waxaan doonaynaa inaan u diga rogano xisbiga kulmiye. Kanu eegnay dhalinyarada wadanka xaaladay ku sugantay maanta iyo ballanqaadka beenta red iyo red tona lahayn ee loo ballanqaadayo, annagu maanta markaan eegnay rajada aanu qabno kana qabno xisbiga kulmiye ayaan bartan ka cadaynaynaa shaqadii aanu haynay maanta xisbiga wadani inaanu barta ku joojin doono. Ayaamaha soo socdana aan ka howlgeli doono xafiisyo oo kulmiye. Laakiin waxaan leenahay mar haddaan ahay marka hore xisbigii wadani ima kale, laakiin aan ku soo wareegnay xisbiga kulmiye waxqabadkiisa inaan waxba ka garan weynay aynu sheegnay bulshada Soomaaliland. Xisbiga wadani gaar ahaan xafada axmed dhagax markii aan oranay inaan wax dana aanu laga lahayn xisbiga wadani la yiraahdo xisbiga kulmiye uu la shaqeeyo guddoomiyaha degmada axmed dhagax sida uu la shaqeeyo dhalinyarta, sidaa darteed waxaan isku raacnay inaan u diga rogano xisbiga kulmiye. Wa xariir koosaar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.